madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa kormeer shaqo ku tegay dhismaha cusub ee loo bineeyey madaxafka qaranka oo dhismihiisu gunaanad ku dhow yahay. madaxweynaha waxaa halkaa ku qaabilay agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane maxamed cali bile oo madaxafka dhismihiisa loo xilsaaray, waxaana uu madaxweynaha uga warbixiyey heerka dhismaha madaxafku marayo iyo qaybaha uu ka kooban yahay. madaxweynaha ayaa booqday dhammaanba qaybaha kala duwan ee madaxafku ka kooban yahay oo haatan heer gebagaba ah maraya, dhowaanna xadhigga laga jari doono. sidoo kale madaxweynaha qaranka ayaa agaasimaha uga mahadnaqay dadaalka uu geliyey sidii dhismaha madaxafka qaranku u hirgeli lahaa una noqon lahaa dhaxal taariikhda gala. waxaana madaxweynaha kormeerka ku wehelinayay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, taliyayaal, maayarka caasimadda, guddoomiyaha gobolka iyo siyaasiyiin kale.